يا عيدن كيلا يا مانتي يا مالتي بوردر كان لغا سو بخي سومالا كان غوسنا يا دو جيرنا ان كهدلي اي ان عيد كهدلي ساجرين اي خاتومدي عيدن كان سو اريتي عيدن كي دا سدح لو سو جبيه عيدن كان سومالا عيد ما سو اريين جيرين ولي عيدن كان سومالا هدا عايديننا وايو وخا ميشا فدي اي انو قلمين حكم كان ايا عيدن كديع او كيناي اي نوعا وخه دحين وايو دد ان دد عرر كو هدو يهي بين وخه ديبن وان وحن دغن لهين الى 1928 كي اورودن كو جيرين مري مغالا كاسو اوردان مري جيلي وبدنا كاسو اوردان مري هلكن كاسو اوردان مري قرنكاي نو ديبني كاسو اوردان ورا درير كما عاي رير بشرف يا كرام يغمديه ماركا اوردكاني وا كي هدد اها وايي عيدن كانو ماركا ما سو عررين اي وخبا هلي مالنتي عيدن كو كاسو بخاي gooc aadi iyo ila maanta ciidankii gaadiid iyo hubkii ugu wacnaabay khaatuma kala goosanaysa oo ciidankii in cambaashe la socday ayaa la goosanaya miya aragtay cid hadalaysa maanta ciidankii ugu wacnaayay saanadii ugu wacnayd baa goosatay cid iswaydiinaysa miya aragtan weeyay taawan isbil taagaya qodobka kale maalintii dagaalka laascaanood bilaabmi doono dagaalka laascaanood qorshu ku bilaabmay iskama bilaabmin qorshu ku bilaabmay ganacsigoodii baa lagu qabsaday wax walba waa lagu deeyay kibir baa loola tagay waayo dagaal baa meesha laga rimay waxa jiray qandaraas la qaybsaday oo isla xabad u qaybsatay qodobka weeyo qodobka ugu xasaasisan ee caawa meesha ay soo galiyay hebel iyo hebel la wareeso dul taagaya ragga qandaraaska qaybsaday warbaalka faafiya oo balaariya shantiina boqol balbaalka isdaafiya en waan arkay oo dad ay rakaabo ku xidhneen baa la maashal naasa la dhacay oo ilaahdo malaa'idada aanu dhe soo galaayo masakiina wariidadana ku habsaamin meesha iska daawada idinkoo yaryar dadka sharafta leh ma sheegayo dad caan oo ii muuqday baa sheegaya meesha ku dhex jira oo masakiin aan rakaabna ayuu madoobeeday in ilaa dulmi buu taageerayay in qodobka kale ee aan isku taagayo waxa weeye muuse oo aan wax doorasho u socon ee dagaalka go'an yahay ayaa isdul taagaya isku kiindiri maayo oo walaa ee xaqiiq baan idin sida oo faalahana waa aragtan waan idin cadeynaya soo dhawaado inaga sheer garay oo balaariya in waxaan ku horeynayaa maalintii dagaalka laascaanood bilaabmay maalintii dagaalka laascaanood bilaabmi doono waxa maqli jirteen dawladaha waaweyn ee quwada adduunka la yiraahdo waxa jira cudurro ay sameeyaan dawlad heblaayo cudur bay sameysay xan dawadiina iyada sameysay baa lagu oranaya dagaalka laascaanood intaanu bilaabin waxa jira qandaraas la qaybsaday oo isla xafadu qaybsatay ummadayada aan waxba ogeyn ee masaakiinta ah ayaan warkan u sidaa waliba warkan waxaan u sidaa beesha habar jaalo billaa aleegiga gaadhsiiya oo sheer gareeya oo halkay fadhiyaan ay ku qaylayaan iyo daaqad walba ugu geeya in si aan ilmiye haasta u rumaysan degaankood iyo daaqsinkood iyo dhulkoodana u ilaashadaan waxa jira dawladdu cudur bay sameeyaan dabeedna waxay haddana sameeyaan dawadii ayay sameeyaan oo barka dawadii la sameeyaa cudurka la siidaya si dawada looga iibsado weeyay maalintii dagaalka laascaanood bilaabmin waxa jirta qandaraas la qaybsaday qandaraaska ragga qaybsaday waxa ku jira nin la yiraahdo Hebel Kay Diri Dhabe oo miidiyo jooga oo inoo soo qorayay xalay iyo inoo soo qoray oo isla tufadana tufada odayga reerku way ga ceebleeyay inoo soo qorayay 72 ka doorasho ka soo horreysa ma jirtay cirka soo dhaweeya hadalkan uu idin soo qoraya waa hadal xaafadu la ogtahay waa hadal odayga meesha fadhiya la ogyahay waa hadal jufadu dhammaan isla ogtahay hadal uu iska yidhi maaha oo naac waa hadal saxa oo cid lagu dayayo waa garanaysan makaawu qorayaaba isku dira qaar bay ugu dhahaa dadkaad isku diraysa waayey makaawu qoraya maana qoray waxaan idin sheegayaa ninkaasi waa ka mid Hebel Kay gobonimo nin la yiraahdo waa ka mid Cali Hebel Woodaq nin la yiraahdo mutadro dhiga weynuu magacyo noocaas waa ka mid wuxuu waa jufada xaafada meesha haysta waayahay waxa la qaybsaday intaan dagaalku bilaabmin nin rasaasta keenaya iyo nin hub yaban ka soo rari doona iyo nin dawada keeni doona oo intaba 180 Hebel jicil laga yimin doono intaba 180 haba jicil laga yimin doono intaba maalinta nabad la sheego waa inta miiriya ku caytamaysa ee suldaanka ixtisaan ku sheegaysa ee dadka iyagii madax dhaqameedka haya anagu aanu dooranay doonaya inay anaga nayiraahdaan Hebel waa ixtisaan oo maxaa ka galay Hebel waa ixwaani muslimiino oo maxaa ka galay Hebel waa sid oo maxaa ka galay ee anaga nacdeesha nagu deeyay weeye
وياي محاو تاجن واحد كلام مركب هوبا وإمن كأي صور هرين قادو دون مركب ما هدون أي صور هرين نمان كميدا حافظ دوضيك أوغن دريسك ويسيجي تقال كمركي اللي بلابا يا هوكا لغايب صدي أو دوود لغايب صدي أو وحي بل لغايب صدي أو دبيدنا وحي نبط شاقة والاقة حناقة يا والاقة مرارد الله يا مهيمة دونا وين هبتش على اللي دقال قريجو قري حاكسنا هبتش على سيدة بان لوغو هركين تقال كايدك إن واحد كلام مكدون هوبا أو تاقن دكده مالك دويدا وحد لي سلطان قولي اما بقر كقيلينه يي مرار الدلع ويدن كاركي سيده لو ايرينيو عيد خاصه بايرينيسا عيد خاصه عايسا عيد خاصه وحي دونتو كحدليسا وحا بغاري انت راشن كسو سيسه صعبده او سو سارتو ويي وحن عيتمايو انو ارغنا ددك لا عايي ليرينيا وا ددك واخ ما غراتدا ee masakiinta aan meel loo socdo war u hayno masakiintu cidii kaaga horeysa ee u sheekaysan weeyii hadaad ka daba timaado ka gaadhana waxbaad kala soo hareysa hadaad ku daawatana dadkaagi saasay ku tagayeen war lixdiina boqol iyo afartan kiinaas islaafiya waayay imika doon hubaba taagan ka dib bilay dusheeda taagan oo aan wali soo xiranin oo lala eegaya jabaqla lala eegaya in doonta uu ka laba arimood baa waa loo keen hubka inta ugu badan waxa lagu taxayaa xaafada odayga walaahi baan kelmad been idin sheegay inta kale waxa loo diyaariyay oo raqan daraaska qaateen isla xaafada odayga ah ay kan daraaska qaateen in habar jeelo dagaal baa lagu bilaabay dagaalka deegaankooda laga bilaabay haddana hubki laga yiminayaa loo soo raray haddana cashuurti baa laga guranaya haddana dagaalka galay baa la leeyahay haddana bariiskii baa loo raraya haddana rag loo geyn maayo haddana tignika bilaasha loo geyn maayo eeg wixii isagaa sameeyay isagaa haddana hubaynaya isagaa ka iibinaya dhinaca lacagti buu ka guranaya dhinacan hubkii buu ka iibinaya dhinacan cashuurti buu ka guranaya dhinacan dagaalkii buu u dhiibaya dhinacan deegaankoodii dagaal buu keenay hadda eeg waa masno waa la jaqayaa ummada waa laga yilkiri waa laga yilka xayiraysanaya laakiin iyagu waxaan socda mooga waayahay in abarjeelo waxa la rabaa mar haddii ciidanka la soo fashiliyey oo ciidanka inta joogtaana amar diida samaysay oo ay diidan yihiin oo ay leeyihiin wixii hore nooga jawaaba dhammaan taliyayaasha meesha jooga waraysta kulli waxay leeyihiin wixii hore dhacay ha nalooga warramo waana sax waa gar wixii hore dhacay la ciidankani ma fashilmi jirini ha nalooga warrama bay taagan yihiin taa beddelkeeda waxaa la rabaa in habar jeclo si dadban loo dagaal geliyo marka habar jeclo dagaalku gasho ee isku duba dhacdo ciidankii qayb baa ficil ahaan u gelaysa wixii habar jecliyo adigu gari xaajiska oo u dhiisaayeen dee u kala loogayay inuu sidii dawaco kale taliya dawaco kale iska gelayo oonayo waxani waa qalad marka maxaa loo diyaariyey waxaa loo diyaarsaday dawadii oo laga iibinayo malab laga guranayo waxa loo diyaarsaday hubkii laga iibin lahaa imanka 19 bkm baa heeraha loo qaybiyey mid walba soo weydiiyey inta laga siistay habar jeelo jufa jufa loogu qaybiyey 19 bkm 19 bkm baa calaare reer yunis 19 bkm cumar 19 bkm biciide wixii reerid loo kala xoogaa bkm ah cali baarax oo biciide kamid ah dhow bkm axmed baarax biciide dhow bkm sideena loogu qaybiyey mayn bilaash loo siiyeed moodi igu wallaahi waa lagu takhalay qoriyay cirkaa lagu geeyey eeg hadda in wax la tarayana waa la isaga dhigayaa dagaalkii dabada lagaga riixayaa qorigii waa laga iibinayaa qorigii isla xaafada keentay xaggan cashuurta laga guranayaa xaafadiiba cashuurta qaadanaysa wixii eeg waa isku maal weeye marab baa laga helay baasta habka la geliyey laakiin iyagu ma arkaan waayo waa masaakiin ma arkaan waayahay dowladdu waanigeedu ku yidhi waxay soo dirtay dadkii u shaqaynayay ee dhaameelka iyo masaariifa ka qaadanayay oo ay tiri ee weliba habar jeclo u badnaa reerihii kale lagu dayay maayo eedab darada oo la yidhi kocoo reerihiinii dagaal geliya horta dabadiina boqol isdhaafiya xaaladii markay halkaa maraysay ma jirto beel weydiinaysa nin la yidhaahdo ina sheekh cali xasan sheekh cali warsame allaha ka raalli noqdee oo culimada burco ka mid oo reer yuunisa oo sheekh cali warsame weynaay dhowaan dhintay allaha u naxariistay sheekhul beledka burce dhintay dhalay ayaa ku yidhi ninka yare sirdoonka jooga ee dhowaanee ordaya ayuu ku yidhi warsame ma doonaysid in habar jecla dagaal gasho orodo deed habadin bay orodo kota tignika ayuu hubkooda iyo raggooda la kaalay oo dowladda kala kaalay oo dadkanaad foolaryaysu orodee kala kaalay waa isla yaabeen waa la isla yaabe waa la ismari waay hadda waa ninkaa yar baa ku yidhi habar jeelada inta kale ma weydiinayso moonisa war waxaana la yaacaysan waxay dhammaan inta hor yaacaysa dagaalkana waa intii sistemka u shaqaynaysay waayay taa dhow jeer baan idiin sheego inaan ku daala maha si qodobkan idinka warramaya waxa weeye waryaa hubkii nin baa keenay xaafadda ah
oo uu dekedda u taagay oo ma ogola in dagaalkaasi baaqdo. Dawadii isaga keenay ma ogola in dagaalku baaqdo. Isaga dabada ka riixaya wuu muraara dilaacaya dhinacna adeerkii uu muddo kordhin la rabaa oo cid kale uu la hadlayaa oo aynu garanayno caana cidda ay la joogtay ugu badan buu la hadlayaa. maxaan u qarinayaa wadani buu la hadlayaa iyo xaafadda u badan uu taageerayaashu ku leeyahay ayuu la hadlayaa oo leeyahay adeerkay ma tegayo 2027 ka hor doorasho ma jirtay cid ka soo dhaweeya haddaa buugu lahayd in aad qalbada bashidin odhan lahayd eray noocana baa ku qornaa waxaan idiin sheegayaa waxani waa hidaayad isku xidhan waa wax isku xidhan waa wax meel u socda waa tagliin saxa cid baa lala hadlayaa khabar jeelana sida masnada ah ee malabka ah ayaa loo maalayaa qoryaha laga gadayaa ashuurta laga qaadanayaa dagaalka la gelinayaa turbaanada loo garaacayaa koox baa laga dhex sameysanayaa raashin la siiyo iyada sidan loo wadayaa maadaama dawladdi la soo fashiliyay dhigaha ka rarnay ee loo dhiibay waa inuu ku dagaal galaa iyada ciidan ahaan wixii sharaf ee dagaalka ka soo baxa oo isagu qaata oo le odaga haysto anaga hayo ebel ba haysto de muuse oo ciidamada fasax muuse ee garaaciil beelan muuse garaadada soo qaba oo taaqanaayada balceebta inuu ka qaadnay kilibka yiri hadda aan soo gelinay garaadada soo qaba muuse bil garaadada maxaa ka galay balad abdirada ay waa ceeban boqolka sane soo socday inaga hadhaynin oo la inaga xaraabaysanayo wata kilibada marba la isku dul qabanayo soo qaba muuse ee tiktok ilaa inaga xaraabaysanayo ilaa waa umad cararku yidhi qalladi wayaale inaan deereer magaya la moodiyo war xaal baan siinaya reerku yaan u yidhi waayahay qodobka halka ay dhigo waxa la yaqaan daraaskii dagaalka rag baa diyaarsaday oo qaybsaday habar jecelay ku socda ama si weyn u fikira idinka ayaa iga yaqaan idinka iyo dhulbahanta yimi wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanay jufada meesha fadhida iyo odayga meesha fadhiya iyo kooxda raashinka la siiya idinkala garanayn idinka iyo dhulbahanti oo idinkala jeclayn oo dan idinkala hayn laakiin kaarka daaroodiisamka lagu xoqayaa kaysaadiisamka lagu xoqayaa ka oromada lagu xoqayaa ka uraagada lagu xoqayaa ka iriir somaaliya lagu xoqayaa wax noocana baa lagu xoqayaa oo aan shaqadiina ahayn warta dabadiina boqolba halka islaafiya maxaa eeganaysaan allah idin karaamayo idaacadda way isgarab taagteena allah idin nooleeyo annana xaqiiqada ayaanu idin taabsiinaynaa qodobka barta ay dhigo dagaalka qandaraaskiisa rag baa qaatay ilaa iyo uu dhicona isma taagayaan waa habeen xalay tegay ilaa uu dhaco waa habeen xalay tegay suldaanka ay caayeen haba jeclee nabadda sheega sheikha haba jeclee nabadda sheega waa ixtisaan iyo uraagi iyo argagixiso waa idabdarooyin noocana kulli waxay caayayaan caqliga beesha iyada ah ee laga ilmo dhalay ee la rabo in ciidan ahaan loo adeegsado waayahay waxaan idiin sheegayaa suldaan baanu nabadgelayn boqor baanu nabadgelayn caaqil wadaad baanu nabadgelayn nin kaloo nabad sheegaynu nabadgelayn anigoo haba jecla xaqiiqada gaadhsiinayaa nabadgelaynin kulli magacyay leeyihin waa huwene qandaraas buu qaatay maxaan u qaadan wa waxaan waa alla gula ilmaynaya qarankeenna waa qaran 30 sannadood hal jufo cunayso wasiirka dhumucda leh cid baale jananka dhumucda leh cid baale mashaariicda qirada weyn cid baale laamiga quruxda badan cid baale cid baa meesheeda dagaal laga wadaa cid baa meesheedu bilaa dagaal tahay oo laamiyada saa loo ilaalinaya bal adigu waxaan day qandaraaska hubka cid baale maxaan idhaahaye sakeelka u sarreeya cid baale maxaa inta kale waa lagu adeegtay waa lagu adeegtay waayahay warta dabadiina boqol iyo dheeraadkiina sibaalka islaafiya maxaa war waxaa u geeyo guri walba ugu geeya kelmad bayna ka sheegi maayo nacdale ay usoo degta haddaan kelmad bayna ka sheegayo laakiin waxa ii muuqda ee aanin dheergaradka isugu arkaabaan idin taabsiinaya reer gaara maagi maayo war habare waleeyahay tuhmine wargar xajisow hay tuhmine war reer gaara maagi maayo laakiin kooxda ayaan sheegayaa uu hogaaminayo odayga meesha fadhiya ee daalinka ah weeye qandaraaska dagaalka waa la qaatay inuu baaqdana boqolkiiba 80 inaanu baaqan bay ku dadaalayaan waayo qandaraaskii hubka iyo kii caafimaadka iyo kii hawlgelinka iyo kii dharaqaanka iyo kii qayladii sida habar jeclo loo hawlgelin lahaa xaafada qaadatay ee loo qaylin lahaa TV-ya laga hadlo ma aragtay oo laysa soo tabo oo ka kaca oo marba dumar ciidan waxaan soo dhigayay ciidamada hawlgali muuse maaha ciidamayn ay sheegayeen igu wallaahi ciidamada ay sheegayaan waa habar jeclo ka berbere ka